Howlgallo militari oo ciidamada midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gacantooda ka baxday deegaanka lagu magacaabo Basra ee hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Basra ayaa waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, waxaana ay ahayd saldhiggii ay ka soo abaabuli jireen Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayaan. Weerarada ay ku soo qaadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Howlgalkan oo ahaa mid wadajir ah oo ay wada qabteen ciidamada AMISOM iyo sidoo kale xoogga dalka, gaar ahaan guutada Eegle ee xoogga dalka oo ay taageerayeen ciidanka AMISOM ee ka socda Uganda iyo Burundi. AMISOM waxay diyaar u tahay in ay sii wado la shaqeynta ciidamada xoogga dalka ee hoos u dhigidda Al-Shabaab iyo in ay la wareegto deegaano badan si ay u ilaaliso dadka iyo fidinta maamulka dowladnimo, ayuu yiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Simon Mulungo, oo ka warramaya howlgalkii Basra ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay kula wareegeen. Guud ahaan Soomaaliya, Al-Shabaab waxay lumisay gacan ku haynta dhul ballaaran, taas oo ka dhalatay geesinimada, nafurnimada iyo sidoo kale howlgallada wadajirka ah ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Marka la eego fikradaha howlgallada, waxaan horey u sii wadeynaa hoos u dhigidda Al-Shabaab oo aan gacantooda ka saareyno deegaano dhowr ah. Dhinaca kale, taliyaha qaybta shanaad ee ciidamada AMISOM, Brink Jeg, ayaa carabka ku dhuftay in natiijada la taaban karo ee laga soo gaaray dhanka ciidamada ay tahay mid ka dhalatay qorsheynta iyo fulinta wadajirka ah ee ciidamada xoogga iyo sidoo kale saaxiibada taageerta shacabka. Howlgalkan oo socday ku dhowaad toddobaad ayaa waxaa bilaabay ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya, kuwa oo ka daba tagay xubno Al-Shabaab, kuwaas oo ka soo baxay goobihii ay ku sugnaayeen ilaa magaalada Baqdaad. Hayeeshee, ciidamada wadajirka ah ayaa ka hortagay cutubyo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Bandar Salaam oo qiyaastii 1.5 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Basra, iyo Buule Barwaaqo oo qiyaastii 7.5 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan Basra. Deegaanka Basra ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhexeysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Balcad, waxaana ay halkaa ku lahaayeen Al-Shabaab saldhigyo waaweyn, taas oo ugu dambeyn keentay in ay Al-Shabaab ay halkaa ku kala cararaan sida ay sheegeen AMISOM, isla markaana gacan ku haynta Basra ay u gashay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya. Cabdiqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.